dalka Australia ayaa guud ahaan waxa la galiyay heeganki ugu sareeyay dhanka amaanka. At this level, an attack is likely. We don't know when and how an attack may come. Shalay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dalka Tony Abbott uu sheegay in hay'adaha sirdoonka ay heleen warar dhanka isgaarsiinta laga dhageystay oo ku aadan in kooxo ay rabaan inay dalka ka fuliyaan weeraro argagixiso. Arintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo toddobaadkii hore nin u dhashay Iran ee yimid dalkan 1996 oo dad 16 qof ahi ay ku qabsaday maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Sydney. Inkastoo ciidamada Commandoska Australianka ahi ay xoog ku galeen maqaaxidaasi, halkaasna ay ku toogteen ninkaasi iyo laba kale oo weerarkaasi ku dhinteen. Warbaahinta dalka ayaa shalay iyo maantaba aad u hadal haysay arrimaha la xiriira dhanka amaanka. Nin degan Sydney oo loo xiray arrimo argagixiso la xiriira ayaa xabsiga ku jiri doona muddada Christmaska lagu jiro. 24 saac ee la soo dhaafay ayaa hawlgal ay fuliyeen ciidamada booliska waxa ay ku soo qabteen laba qof looga shakiisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu u ballan qaadayo dadka ku nool Australia inay ahmiyadda ugu weyn ay tahay sida dalka iyo dadkaba amaankooda loo sugi lahaa. Magaalada Sydney oo ah magaalo inta badan la bartilmaameysto oo dhacdooyinka ugu badan ee dalkan Australia ee xagga falalka argagixisada ka dhaca ayaa waxaan goor dhaweeyto aan kala sheekaystay Xasan Jaamac oo isagu ah wariye degan magaalada Sydney in ka badan 17 sano halkaas ku noolaa. Waxa aan weydiiyey magaalada Sydney bal horta inuu tilmaan naga siiyo waa magaalo caynkee ah. Ibrahim, dabcan magaalada Sydney waa magaalada ugu weyn Australia, shacabka ugu badan oo degan yahay. Waa magaalo ay ku yaalaan calaamadaha ama astaamaha ugu waaweyn Australia, Opera House-ka oo ah meel aad loogu dalxiis tago, waxaa ku yaala Harbour Bridge. Mid kale oo ugu muhiimsan waxa weeye waa magaalo ku dhow caasimadda dalka oo Canberra. Marka Sydney waa magaalo astaan u ah wadanka oo dhan, magaalo weyn, shacabi badan oo muslim way degan yihiin, waa magaalada ugu population badan dalka. Jaaliyadda Soomaalida saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa arrinkan? And Bafo and I know dadkayga reer Melbourne ma qabno in ay nooga imaanayso wax dhibaato ah. Dadka Soomaalida halkan degan aad bay ugu xiran yihiin dowladda, xiriir wanaagsan bay la leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay iska dhamaato. Dadka shacabka oo reer Australia iyo dadka Soomaalida oo iyaga laftigooda ka mid ah shacabka reer Australia wax dhibaato ah ama wax walwalo ay qabaan ma jiro. Laakiin meelaha laga dukaameysto qaarkood ayaa la arkayay dad muslim nacayb ka wada inkastoo weli aanan gacan qaad dicin. Waa run, waa saameyn waa nagu sameyneysaa, khaasatan halkan dumarkeena oo xijaaban oo markay wadada marayaan in aflagaado loo geysta iyo waxyaalahaasaa dhacda. Laakiin ragga badanaa waxa waaye way ka nabad galaa markii waxyaalaha islaamka ku saabsan ay u dhacaan. Laakiin dumarkay aad effect ugu sameysaa oo xijaabka ay xiran yihiin dresskooda ah. sidaad arkaysaan magaaladu waa aad bay mashquul u tahay, ammaankana waxaa sugaya ciidamada booliiska. Iyadoo heegan la geliyay dhammaan ciidamada booliiska dalka Australia si ay u sagaan ammaanka goob walba oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dalka Australia, gaar ahaan dhanka magaalada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bartamaha magaalada Melbourne, dalka Australia.